السلام عليكم أرضي ده خيال ملك الكولج أو عشر كانوا بكم سابسنا كانون ولين هم جزء من بيسك سكيلز وهذا سؤال بين الشابتر كتير ساين أو نحن بلاو دونا كابتا مدتان كانون يو عادي حيد مركل للدرايو عشر كاني أفراد من قادم إن أبغى وحنا هذا عفر عشر كشنات من قادم لنا مركل هدي أتاي نيرسين وحلقة يبقى هي we should know when and kana health and the safety of issue in a venture and other correlation sarahan muritaanka xididka durida xididka ee kaanool gelinta waa inaad taqaana sidoo kale practical aspect of the venopuncture iyo cannulation venopuncture kala ka horeyno sida venopuncture sida xididka loo mudo kala badana procedure of entering venopuncture wa procedure ka to enter of entering vein with the needle for the purpose wa markii aad gelinaysid xididka needle cirbad ayuu ujeedkeedu u yahay to obtain in la joogteeyo representative the sample of the blood for diagnosis in la qaado sample dhiig ah si loo diagnose gareeyo sana si loo baaro haway muhiimada wax meesha xididka loo mudayo waxay tahay in mataqaana sample la qaado sample waxa noqonaysa dhiig si loogu diagnose gareeyo ama si looga baaro xanuun sidoo kale monitoring the level of the blood component koobnaanshaha dhiigga kale in la monitor gareeyo baa ka mid ah in xidid la mudo in dhiig laga qaado sidoo kale kanoolka kale asagana waa maxay asagana kanool gelinta IV cannulation waa maxay peripheral IV cannulation waa procedure to puncturing lagu mudayo patient's skin bukaanka skinkiisa to the low si looga ogolaado insertion of the temporally blastic tube blastic tube si looga ogolaado in la geliyo xididka the purpose keden uu yahay ujeedkaas uu yahay in sanaal qof the canal dowd laga sii sama in jeedkeedu uu yahay dowin laga sii waa marka waxa way waa muditaanka la mudayo maqaarka taasoo loo dalayay in xididka qofka dowd laga siiyo si looga ogolaado plastic tube ku jiray meeshaas plastic kanoolka jalan erbad iyo wuxuu waa caag waa plastic tube marka needle marka lagu mudo kale waa laga saaraya mid birta ah hadhow waxa soo haray plastic tube marka plastic tube kaas baa ku jiray sida marka ujeedkeedu muxuu yahay purposekeedu wuxuu yahay short term infusions ka in laga siiyo sidoo kale blood transfusion in laga siiyo kale iyo rapid infusion of the medical or the fluids waxyaabaha si degdeg ah loo rabo sida dawooyinka kale iyo fluids kale in la siiyo marka waxa weeye waa duritaan la duray waa maxay kanool muditaanka kanool ama kanool IV cannulation waxa noqonaysaa waa muditaanka qofka lagu mudayo xididkiisa loona deynayo the plastic tube taasu ujeedkeedu yahay in qofka infusionist flamboyin oo kale iyo blood flamboyin laga siiyo dhiigo kale marka blood transfusion la shubayo dhiig lagu shubayo kale laga shubo sidoo kale dawooyin si degdeg ah loo rabo iyo fluids degdeg ah loo rabo kale in laga siiyo ujeedka kanoolka loo gelinayo isagana waa saas marka sidoo kale marka kanoolka loo siiyo kale qofka you must ensure waa inaa xaqiijisaa that you gain the consent before you are beginning the any treatment or care sana waa inaa xaqiijisaa intaadan wax dawaa ku bilaabin salaan kanoolkaas oo kale kanoolka marka gelisoo kale waa inaad xaqiijisaa marka aad xaqiijisaa waxa loo dalayay sanaa kanoolka kale hadduu doon kuma jiri karo soomaa marka kanoolku waa inaad meesha marka gelisidoo kale aad dawada hore iskaga shubin waa inaad xaqiijisaa sidoo kale you must uphold people right to the full involvement the decision about the care waxa noqonaysaa waa inaad xoojisaa xuquuqda dadka si buuxda uga qayb qaadata go'aankooda ku saabsan daryeelkooda ujeedku wuxuu yahay waa inaad xoojisaa
su'aalahan kaanoolkii oo kale waa inaad ku xaqiijisaaday bay la mid tahay. It's not necessary muhiima to document in a document create consider the routine or routines ama slow risk procedure risk for example taking the branch sample square. Su'aalahan meel xiiska marka mudayso kale meel salaan hadii ay jiraan kale low risk procedure risk kale waa inaad muhiima ayaa report gareysa dhimma leh inaad report gareysa. Health and safety oo kale waxaa ka mid ah health safety waxaa ka mid ah waxyaabaha sharb ka inaad meelihi looga talagalay gelisid oo kale inaad ka hortagtid bloodborne virus kale waxyaabaha mataqaanaa dhiig qaarkood oo sababi kara virus salaan qof xanuun qabo kale dhiig qabo kale inaad niidalkiisoo kale hadduu qof kale mudo kale waxaa suurtagala waxay ku sababi kartaa inuu qofka h i v ku dhaco kale an fairs qofkaas hepatitis b oo kale waxaas in ay ku dhacaan qofka. Marka waa inaad leedahay waa inay brotical kaaga degsan tahay waa inaad haysataa disposal sharp containers kale waa inaad haysaa sharp injury procedure applies for the disposal of sharp prevent and protection of the blood born virus waa inaad leedahay safety box oo kale tusaale ahaan markii aad cirbad qof ku mudido kale just kanoo kale tuba meesha looga soo dhex tagaya kadibna cirbad baa la soo baxsa soma cirbadaas oo kale waa inaad ku ridaa safety box oo kale wixii caag ah iyo wixii qashan ahaan recycle bin oo kale waa inaad ku ridaa si looga hortago dhiig oo kale hadduu virus qofka qabay oo kale waxaas kale oo dad kale u gudbin lahaa. The preparation of the procedure iska marka salaan sida loo diyaariyo procedure-kan aan ka sheekeynin kanoolka kale qof amudeyso oo kale waxaa lagaaga baahan yahay number one inaad diyaariso horta the patient maxaa lagaaga baahan yahay lectirkiis waa inaad assessment garaysaa explanation u samaysaa sharxaad education waa inaad aqoon ka siisaa waxa kanool keerka tusaale ahaan marka maxaa waaye waxa asmintay la sameynay asmintay waa inaad hadhow ilaalistaa fiirsa meesha kanool kaga dilaysa oo tusaale kubaha u sharxdaa hadhaada kanool baan ku gelinayaa kadibna aad u sheegtaa kanoolkan faa'iidadiisa faa'iida darradiisa waxaas oo dhan iyo kanoolka siduu u ilaalinaa kanool keerka kale siduu u sameyn lahaa inaad iska ilaalisa biyaha sharootada ka ilaalisa waxaas oo kale inaad dhahdido kale sidoo kale waxaa loo baahan yahay documentiga oo kale maxaa lagaaga baahan yahay documentiga waxaa lagaaga baahan yahay tusaale ahaan kanoolka aad qof ku mideyso waa inuu packaging yahay waa inuu bucket ku jiraa waa inuu kartoomaysan yahay uuna sajal yahay sidoo kale expire datekiisa waa inuu fiican yahay labada waa inaad jeegantaa kanoolka qof ku mideyso waa inuu mid bokiska ku xiran uu yahay oo steril ku ilaasan yahay sidoo kale expire datekiisana waa inuu fiican yahay labadaasaa lagaaga baahan yahay marka aad documentiga aad joogno qalabka. Environmentalka kale maxaa lagaga baahan yahay aan wax ku mudayo waa inay meesha tahay clean clear and clutter free salaan waa inaad clutter ay tahay meel isku dhex yaacsan oo kale free waa inay tahay meel isku dhex yaacsaneen meel kale nadaafsan oo clean ah hadan clear ah oo sidoo kale leh good lighting leer fiican leh. Kanoolka kale asaga marka maxaa lagaga baahan yahay kanoolka kale waa inuu yahay smallest kanool marka kanoolka aad mudayso kale midka ugu yar iska dooro laakiin mararka qaar waxay ku xiran tahay hawsha aad qabanayso kale tusaale haddaad blood transfusion sameynayso sidoo kale smallest canal ma isticmaali karto transfusion ma suurtagal inaad dhiig ku shubto kale medium ama large ba isticmaalaysa marka blood transfusion sameynayso kale injectionada iyo infusionka caadi normalka sida waqti caadi la qaadanayaa small compact laakiin mid degdeg loo rabo iyo infusion degdeg loo rabo iyo daweyn degdeg loo rabo waxaas kale tusaale ahaan qofka qaliinka lagu sameynaya kale oo la rabo blood pressure kasbad kasta dhacay oo daweyn badan in la siiyo waxaas loo baahan yahay kale kanool yar laguma xiri karo laakiin adi mar kasta sida caadiga normal jawi normalka kugu jira inaad isticmaashid smallest kanool sidoo kale veinka kale maxaa lagaga baahan yahay maxaa lagaga baahan yahay waxaa lagaga baahan yahay inaad doorato juice the largest vein irritable aan ku noqonay dawada allergy waxaas aysan ku kicinaysaa hadduu xiiska aad u yaray kale wuu rabjarayaa dawadoo kale marka lagu shego kale in uu irritable noqdo laga yaaba marka preparationka waxaa lagaaga baahan yahay intaa noqdo waxaa weye patientigo kale inaad diyaarisa equipmentigii iyo environmentalkii iyo canol iyo vein marka inaad ka fikirti shantan qodob baa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale marka technique
شقدي مركا مركا أشغل قولي صرت حلقة بعها السبسيس 3-4 بكتيريا فيروس وحلا مدا وين المش فيكين هذا مين إنسان أنتسبتيك واستعماله ست سنة و السبسيس وحلو قولي هاي وسبتيك وين المش كك فويسان محا استعماله ست سنة ألكول كله ألكول كتوم باستعماله المش أمودي سكر وين استيرال كليك وين أنتسبتيك مارس الجيرمس كديشة sidoo kale vein adduu isoo kale waa inuu yahay stable waa inuu yahay vein stable waa inuu yahay sidoo kale waa inuu smooth yahay placement iga meesha adduu isoo kale smooth ay tahay correct use the technique bisko waa inaa isticmaasha technique sax ah sidoo kale correct vein waa inaa astigaysta mar kale aad indheysta correct vein kanoolka kale insulin waxa laga baahan insertion waa inaa gelisa kanol flash soo ina samaysaa dhuba kanol gelisido kale waa ina flash kale sa flash kuma loo jeeda biya saliniga dib u jeedo water injection biyaha la caamaya water injection ma xisiin ku jeedid baad waxa ku tijaabinaysa kanolki inuu xidku ku jiro marka sidoo kale dawada lagu tijaabiyo qofka dawada lagu tijaabiyo dawada skin ka dib ku shanta way ka xamun badan tahay ina ka xaad xun tahay markii ay water injection meesha ku shumayaan waxa medication ka markay ku shumayaan nan medication ka ka fudud marka saas dadka water injection waxa jawaabnay dawo lagu tijaabinay sidoo kale kaanka ka wayna ku xaqiiqsho shuur de kanulate sidoo kale connection shuur inuu connect connect kare sidoo kale inay ila xaqiiqsa marka meera lagu dirto waa artery iyo vein markii aad sahan brad kuli costa kalaa sameeyay baad waxa la sameeyay capillary puncture laakiin vein puncture waxa noqonaysaa artery iyo artery vein loo sameeyay clean blood cancer risk kale oo vein iyo artery waxa ay ku duwan waxa ka mid ah vein ko kala fiiri wuxuu leeyahay valve halka uu artery u sameeyay valve waa kala ka sameeyay marka talaan marku lagu leeyahay waa inaad track iman kara safety barataha kamida in nerveyasha kala barta meelaha ku jiraan talaanka aad fiiri qofka garabkiisa kale halka waxa ku jira medium nerve sidoo kale waxa ag maraya agtiisa maraya medium nerve waxa ag maraya waa taqaanaa medial vein ba maraya sidoo kale nerveyash halka ay ku wada jiraan soo jiraan radial artery kala halkaas oo ku jira alna nerva ku jira halka asagana alna artery ba jira badana artery iyo mataqana veins kale waa soo socdaan isku dhow yihiin hada fiiri marka waa inaa xaaladda iska ilaasaa si aad umarka kaarool qof ku mudayso ka inaana nerva kale u damage kareyna kale marka waa inaa barataa artery do kale ku meebsan halka ku jira hada fiiri fasahan waxa ku jira saddex artery oo jeeb ba saddex oo kala baxaan basic vein branchial artery median vein iyo cephalic vein radial nerve cord do medial nerve cord do fiiri radial artery aan ku yaalo radial ulnar nerve ku yaalo ulnar artery wadana ku yaalo marka waa inaad taas soo kala u barataa sidoo kale marka site kale la rabo in la mudino kale site to avoid meelaha la rabo in la mudin waxa kamida near the site of infection hadii qof uu meesha infection leedahay kale hadii meel boog dhaawac ku agyaalo kale sidoo kale small veins kale area to scanning meelaha kale oo dhaawac inta ku dhacay oo kale scan noqotay kale oo qolof fuusho kale hadii jiska isaga sidoo kale meelaha edema areas meelaha barsan kale previous venopuncture meel lagu sameeyo kale meel si mar hore lagu mudiyo kale limb is affected by the injury or disease talahan gaanta mudiso kale korkeedo kale haday laf jaban tahay ama isha adi fashion mar hore inta ku raan buro ka soo baxday adiga xaalad noocas kale haday ay ku jirto kale ayadana lama mudiyo waa meelaha laga hortago in la mudin meelaha la rabin bay pointas marka waxa jira qalab la isticmaalo waxa ka mid ah qalabka la yiraahdo tourniquet waxa loo isticmaalaa sana marka kanoolka nuudis kale
هدي حيدكو تعالان مكاد أمود يا تراد أو أسوأ ليك كتير نقرأ حاليا هنا أنا نهري إنه كوب روي إنه ليك سوا قلين وحسن أنا بلاقي يا با مكاد وحالو بحني هاي تعالان مكاد مود يسوي نقرأ هنا المنطقة أنا أبدي تعالان هكذا مكاد مود يسوي نقرأ وإنا تورن كويت كحتى 10 سنتيمتر إنك كوريس مش أمود يسوي نقرأ سيكو وح ليكو على سوا كله سلام مركز تبقى كل الحرس بدل نوعها كعب سلام هذا التجارب عندي التجارب مركز كعندها الهوس ولا لا يسوي كل ديك بكسر بحسمية مركز أوقف في عندها إن الحرام مركز حديد سيف في عم بقوس وبحيان وح اسكي لا بس كعندها أو كر وتهاجن وكله أو ديك الهوس وش ما إنا حرس مركز حديد ما هي بس ديك في حديد في هنا وكله أو حديد الله حديد نقله الله حليه مركز إنا كعندها هوس بتاعه حديد ديك الهوس وش بتاعه كده بقى حرتها marka ka badi baad si fiican si fudud ku helaysaa marka turn ku idan digi baad ku haynaysaa hadana loo baahan yahay aad u xirtid marka turn go to use the before the benefit and during cover sidoo kale 10 cm above oo ina ku xirtaa mesh amudaysid apply turn go up arm in short to does not the, obstruct the artery flow salaahan waxa isku hubisaa in ay obstruct ku sameeyays artery go kale digi socod kale inay diiga kan sashada ma rawo marka wayna sidaas kale iska jagreysa sidoo kale wayna iska jagreysa patient timo inuu comfortable yahay patient is comfortable inuu yahay oo inuu san aad inuu san u tahay kresnin ee uu san qofka uncomfortable inuu san noqon inuu comfortable yahay oo si dabacsan wayna u xiran tahay sidoo kale waxa laga yeeday lactic gloves must never be used wiliga gloves ha isticmaalo tourniquet ahaan ha isticmaalo sidoo kale vein to avoid bankina meela waxa loo baahnaa thrombus had the vein so kale hadii ay jirto kale meesha xinjir isku xirto kale fibrosis vein so kale sidoo kale inflammatory vein oo kale hadii meesha inflammation uu ku jiro caabuq ku jiro kale IV phase kale kale saaran xil halkan phase kale waxa laha meesha markii ay saaran xil kale hadii hal meel uu ka duuleysan yahay kale awl baahka kan duu kale ee meesha ka muddi hoosteeda ma muddi kartaa sababtoo ah kii hore duration waxa laga yaa in halka ay soo gelisay dawadi halkaas bay ka baxdaba marka hadii uu xid qayb isfara ee duration taa kale waa inaan ku mudin hadii sare accelerator kale hadii mastectomy laga sameeyo kale qaliin lagu sameeyo lagu soo qaliin oo kale cancer kale qofka qaba kale qanjirada waxa soo kale hadii loo sameeyo kale qaliin noocas kale waa inaan gacanta soo kale mudin ee marka kanaal ka kala sawirka ee muuqaa kanaalkii kanaalada ee kanaal kartu muuqaal ku leeyahay ugu dambeeyso waa halka furka oo hadhow markay kala bixiyay lagu xir halka waa furki ee meesha ku xigta grip later ka waa halka aad ma taqaana qori kala list soo mar la halkii oo kale ee sidoo kale ee wuxuu leeyahay meel yiraahdo flashback chamber salaahan meel marka kanaal kaanad ka yeeyay halkan waa needle irbadi aag go ku jira irbadi ba soo horaysa aagi waxyar uu ka dambeeyay hadho markii irbada qof lagu soo mado kale aag in qof lagu mudi kare waa tan irbada ayadoo la saaray oo irbada markii lagu mudo kale waa la saaray irbadaas halka waa tan ayadoo la soo saaray marka irbadaas markii qof ku mudi oo aad kanaal xidka gelisado kale waxa uga soo haraysa kanaalkii marka kanaal wuxuu ahaa plastic tube tiba oo soo haraysa irbadi needle key waa taarisa ee waa ka saani dad afkisa kanaal kan waa ka saa aad ee tube waa ka saa wing waa meesha hada aad u jeedid aad moodid ma taqaana garbaha diyaaradda kale ee hadhul kal bixina waa meesha shanaato iyo xal lagu dajinay ee injection particle ports ka waa halka hadhow dawo ka siin karta halka sidoo kale waxa dawo ka siin karta marka kanaal kan laga saaro irbada keri marka irbada la saaro waxa soo haray marka waxa soo haraya ee waxa baxaya halka fiiri ee grip plate ko kale oo baxaya flashback oo baxaya oo meshi oo aro markay xidsa ugu dirto kale aad dhiiga ka fiirinaysid halka halkaas aad dhiiga laga fiiriya oo baxaya injection waxa ku soo haray marka inta kale ko waxa ku soo haray injection port kale meshi dowda ka soo yeesid meesha aad kanaal kale xireysid ee isha ee sharootada
iyo kanoolka ku soo haray needle kow oo baxaya sidoo kale grip plate ka soo baxaya inta waa qara ayo soo baxay waxa soo haray inta kala raaysa inta kala kale ka ku soo haraysa iyo kanoolkaas haddii markii inta kala kale marka ciribada laga saaro kale furkaas oo stopper ka sa furaysa waxa ku xiraysa mesh oo ku dhamaado mataqana aagaan halka ku dhamaado mesh kala raaysa halka ku dhamaato oo ka furmaysa halkaas ku xiraysa marka kanaalada lumbrical leeyihiin rib mid ridka oo noqonaya 41 lumbarkiisa waxaan loo isticmaalaa waa mid ugu weyn rapid blood transfusion baa loo isticmaalaa marka emergency uu jiro kale si degdeg ah loo inuu qofka dhiig loogu shubo kale loo badiyo dhibcida kale baa loo shubaa lumbarka ugu weyn lumbarka ugu weyn waa grade uu noqonaya waa 16 lumbarkiisa asagana waxaa loo isticmaalaa sidoo kale blood transfusion kaasoo la mid yahay sidoo kale green baa ku xiga oo 18 ah asagana sidoo kale blood production and medicines if fluids iyo kale marka degdeg loo rabo ayagana uu weyn yahay asagana waxaa lagaa sidoo kale pink waa jira oo 20 ah asagana waxaa lagaa lambaradaas weyn oo dhiig ku shiisti waxa dhan waa loo isticmaali karaa sidoo kale blue baa jira oo 20 laba lambar siiya waa labada lambarba loo isticmaali badan dawooyink iyo flamboyink iyo waxaas kale labadan lambar baa la isticmaalaa blue baa sidoo kale rag iyo wax kale lagu xiraa iyadoo kale caruurta iyo dumarka kale baa lagu xiraa lambarka weyn ba kan aan weyn saaran lambarka ugu yar waa 24 kan aan ciin badal lambarka ugu yar waa 24 u gaahday maanta lambarka ugu yar baan ku dureeyaa dhahay ciirbada ugu yar baan ku dureeyaa waa inaad doorataa 24 haddii aad dhahay lambarka ugu weyn baan ku dureeyaa waa inaad doorataa 14 baa kuwana kanooladii kalaradii iyo isku fiiriyay kalaradan okay lambar ugu yar waa kana lambar ku xiga waa kana kanool kale gelinay qof markii saaso kale kanool loo geliyo oo dhiig fiiri waxa halkaas dhiig soo galaya meesha ku xiran actis markuu dhiig halka ku soo galo kale in yar baad waxa soo saaraysa kanool needle-ki marka needle soo saartina waxaad hore u wadaysaa kanoolki needle-ka soo saaraysa hadii dhiig soo socdo kanool kale u wadaysaa needle-ka soo saaraysa haduu dhiig soo wado kanaal kale ugu wadaysaa sidaas ku dhamaynaysaa marka kanaalkaas oo kale sidii loo mudo waa inaad youtube ka daawataa sababtoo ah anaga iska theory ma bixinna waa iska waxa ugu muhiimsan inaad kanaal action dhacayo waa inaad daawataa complication-a jira oo gelinta kanaalka imaan kara waxaa ka mid ah mis the pain inuu xidid kulo mo kale hematoma inay yar meesha bararto kale baaki the kanaal needle the stick injury in a needle ka kale dhaawacmo kale sidoo kale infection inuu sababo kale kanaal embolism oo inaa dhacay pulmonary embolism inuu dhacay kale waxaa sababay in xinjirta dhiig xinjir ay gasho kale xididka kale arterial puncture inuu dhaco kale inuu artery puncture waxa la markay arterial saam ku xiriso kale ku bararo oo markaa sabar qaabka puncture la baa dhacaysa marka qaar thrombosis baa dhacay marka qaar xinjir baa galaysa wax soo dhanba complication ah hawa waqti uu yar ma ogolsiinay marka complication-ada waxaa ka mid ah extravasation waxa la waa acute when the infused fluid enter the subcutaneous tissue waa markii ay fluid uu galo kale subcutaneous tissue oo kale markuu galo subcutaneous tissue markuu fluid galo baa la lahaa halka markii loo saaraan heesha u dhigtay inay xididka ku shibtay dhiigii dawadii marka ku shibtay subcutaneous tissue baa waxa dhacaysa dhaawacyada noocan oo kale sawirkeedu muuqdo soo midaan baa dhacaysa marka recommendation baa jira waa inaad site kale kanaal gelisaa si looga hortago tissue necrosis inuu dhaco
sida waxa jira marka infiltration iyo extravasation. Infiltration waa maxay marka extravasation waa maxay? Infiltration waxa weeye when occur marka dhacdo non vesicant medication waxyaabaha aan dawooyinka ahayn iyo solution oo ahayn marka ay galaan deep into the subcutaneous tissue ba waxaan dhahaynaa infiltration. Sidoo kale extravasation waxaan dhahaynaa when physician medication isku kale ama solution isku kale ay galaan subcutaneous tissue. Waxa waye infiltration waxa marka ay waxyaabaha aan dawada ahayn waa water waxyaabaha aan dawo ahayn markay galaan subcutaneous. Tan kalena extravasation waxyaabaha dawada ah markay galaan subcutaneous waxaa qasarsan extravasation markay dhacdo kale. Marka management jeet markay dhacdo kale tan kale extravasation markay dhacdo kale management la sameeyo horta number 1 stop infusion waa ina ka joojisa withdraw the drug waa ina dawada ka saara salive canal waa ina canal ka saara elevate the limb reduce the edema waa ina limb salaan gacanta kale day tahay kale waa ina kor u qaadaa kor u taagtaa lugta kale day tahay kale waa ina kor u taagtaa si looga hortago barar sidoo kale apply hot and cold waxyaabo kulul iyo waxyaabo qabow wax sababa maranaysa subcutaneous management management subcutaneous waxay depends waxay ku xiran tahay on the drug that involve the degree of damage salaan drug may la xiriirtaa sidoo kale degree of damage heerku gaarsiin yahay meesha dhaawacanta kale maybe local bay noqon kartaa ama waxaa isticmaali kartaa sida markaas oo kale inay antidates kale inay isticmaasho dawooyinkaas bowaxso waxaas prevention marka complication sida looga hortago marka waxaa lagaaga baahan yahay marka inaa xaqiijiyo ensure staff trained and supervisor sidoo kale marka waxaa lagaaga baahan yahay inaa horta supervisor ko kale iyo in ay iyo ma taqaanaa staff ko kale inay yihiin well trained dad aad si fiican u tababaran oo practice continue update markasta waa inay update yihiin oo kale ay helayaan dad practical kale sidoo kale ensure waa inaa xaqiijisaa the equipment kale iyo environmental kale sidoo kale septic ayaduna waa muhiim manage the after care sidoo kale waa in la manage gareeya manage after care sidoo kale documentation waa in la sameeyaa flashing marka qaabka loo flash gareeya kanoon tuwan geliyo kale waa xeer marka kanoon geliyo inaa xaqiijiyaa inuu kaaroo inaa ku jiro kale waxaa sameynaysaa flashing ba sameynaysaa flashing waa maxay siliga 10cc ba soo qabsanaysaa water for injection ba ku soo jiidanaysaa kadibna waad ku bushganaynaysaa waxa meesha ku qoran waa intaas allow the flashing solution waxa ku solution ba ku flash garaynaysaa 10 ml syringe isticmaalaysaa use the positive pressure waxa isticmaalaysaa positive pressure oo leeyahay push boost waa bushkareysa waa joojinaysa waa bushkareysa waa joojinaysa qaabkaas u flash gareynaysa marka aad tijaabinayso inuu kanaalka ku jiro in kale ama marka aad saaran wax ka flashiso kale inuu wax jiro kale isku goysi waxaas kale wax la mid ah documentation marka waxa laga baahan marka kanaalka marka veno puncture kale marka aad xid muujiso kale dhiiga ka qaadayso kale waxa laga baahan dhiig noocis inaad qortid site meesha ka qaadayso kale inaad document gareyso kanaalka kale waxa lagaaga baahan type kanaalka kale site ko kale ina qortid date kale ina qortido kale sidoo kale number and location kale name of the person ina qortid waxa lagaaga baahan marka insha Allah waqtigu uu dhacayaa bilay marka intaas ku soo koobay 10 ka hoga yar marka kanaalka wuxuu u baahan practical waxa sameeyaysan insha Allah YouTube ka daawada qaabka loo sameeyo kanaalka loo mudo waxaa jidhama ugu horeysa bukaanka soo qabatay halkaan soo fadhiistorta number 1 waa inaad diyaarsataa kanoolkii sidoo kale number 2 waa inaad kanoolkii soo diyaarsataa qalabka waxa kamid ah marka qofka aanu gelin kanoolka waa inaad soo diyaarsataa koob sidoo kale tarkiid waa inaad soo diyaarsataa solution aad ku flash gareynaysaa is siniga 10cc ah waa inaad soo diyaarsataa sidoo kale waxaa soo diyaarsanaysaa blaster waa inaad soo diyaarsataa sharootada iyo kale waad ku xiri lahayd bukaanka dhow markii aad yeelo sidoo kale inta marka ku diyaarsan yihiin tonic weed qabso waxaa ku xirtaa xididka horta marka ugu horeysa intaadan mudin
soo qabso qofka gacantiisa waxaa sarji garaysaa xididkii marka xididkii aad doorato kale waa xidid inuu ahaada toosan smooth ah oo nadiif ah oo aan edemi waxaas lahayn iskaari waxaas dushiisa aan lahayn inflammation uusan dhaawac waxaas lahayn markaad saa u duurto turnipid soo qabso waxaa ku xirtaa 10 centimeter adiga in ka koreysa 10 centimeter ama 3 fingers meesha xididka aad mudaysa markaad ku xirtay turnipidii kadibna waxaa soo qabsataa kanoolkii intaan kanool soo qabsan waxaa soo qabsanaysaa antiseptigii waxaa soo qaadanaysaa alcoholo kale iyo cotton kadibna alcoholada cottonka maraysaa aag aad mudi rabto dhan steril baa ka dhigaysaa jeermiska ka dhigaysaa free from virus and bacteria then waxaa samaynaysaa kanoolkiiba ku mudisaa marka kanool ku mudid kanoolka kale markaa xididka heshidoo kale kanoolka markaa xididka heshid markaa gelisidoo kale halkan soo jeeda caaga caad gadaashiisa buu dhiig soo galay meesha gududan soo jeedaan bartaas soo galay markuu dhiig kuu soo galo waxaa samaynaysaa marka waa kala bixinaysaa cirbadii niidalkii waa soo saaraysaa kanoolkii caagii ba hore usii wadaysaa mar inta aad soo saartay markaa saa usoo saartay haduu dhiig kuusoo raaco kale hore usii socosiinaysaa markuu dhiig kuusoo raaco hore usoo siinaysaa marka qaabkaasa u gelinaysaa markaad ku dhameysido kale niidalkii waa ka saaraysaa marka niidalka ka saartid marka dhiig baa soo booday ilaa niidalka baa dhiig celinaysa ma furkan cad baa furanaysaa waxaad ku xiraysaa kanoolka bartaa kalarka leh oo aad niidal kasoo saari doontid baa kanool ku xiraysaa marka kanool ku xirta kanoolka wuu kugu jiraa haddaad rabtid falaasha garee haddii aad tijaabinayso kale waxaas marka intaas ku egay casharka caawo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin habeen wanaagsan wixii su-aalaa qabtaan inshaa allah qaybta hoose.